xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo saartay go'aanno sharci ah oo ay xaalad degdeg ah ku soo rogtay deegaanada gar adag ceel afweyn iyo gobolka Sanaag afhayeenka xukuumadda Soomaaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa warbaahinta u akhriyay xeer madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo si emergency uga soo saaray xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay deegaanadaasi ceel afweyn gar adag iyo gobolka Sanaag waxana uu afhayeenku sheegay in madaxweynuhu muddo 3 bilood ah uu ku soo rogay xaaladdaasi degdeg ah isla markaasina xeerkaasi loo gudbin doono golayaasha guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibkooda sharci waxana uu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad degdeg ah lagu soo rogay degmooyinka garada ceel afweyn iyo ceeri gaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag degmooyinkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad degdeg ah xeer nambar 4 bisha 4aad 2019 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 29aad markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mid ah gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maal bale ka galeen markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu la tashi ballaaran la sameeyey shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka 1aad xaalad degdeg ah state of emergency in xaalad degdeg ah lagu soo rogay degmooyinka garada ceel afweyn iyo ceeri gaabo muddo 3 bilood ah qodobka 2aad tallaabooyinka sugidda amniga in ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro qodobka 3aad maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga laguna joojinayo khataraha nabadgelyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga waa maxamed xuseen jaamac maxamed jowhar farxaan xaashi cabdullaahi telefishinka star qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland